marka wuxuu ahaa kulan aad u qiimo badan oo tusaale ka ah soo noolaynta afrikaanimada qaaradda afrika sidii hadiilay guru isku walaashan lahayd wax u wada qabsan lahayd haddii aan si kale u dhigoon fududeeyo wuxuu ahaa kulan fududeynaya ama taageeraya ajendaha ururka midnimada afrika oo ajendaha ururka midnimada afrika oo kontakan sare soo socota ay rabaan inay afrika wax uga bedelaan ya kulan lagu xoojinayo ah oo maxay tooday dowladda south africa iyo diblomaasiyiinta oo kaleeto oo afrika ka jooga waddankan oo kasoo qayb galay iyo haddii ilaa kuu yahay dadka community leaderska oo hogaamiyaasha oo bulshada oo qaaradaha afrika qaaradda afrika kasoo kala jeeda iyo south africa gudaheeda marka wuxuu ahaa kulan maxay tooday taageero u ah xoojinta midnimada iyo iswalaashiga dadka diyooga afrika waxaa ka mid ah haddaan aniga ku hormaro fikirka aniga aan meesha ka dhiibto waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan hadda south africa oo kale waxaa jiray arrin culeys waddankan ku haysay ama guud ahaan gaar ahaan dadka oo soo galootiga oo walaalaha afrikaanka oo annaga ka midna soomaali ku haysay oo la yidhahdo jinsinacaybka waxyaabaha aan u gudbina baarlamaanka south africa waxaa ka mid ahaa in jinsinacaybka laftiisa si oo wax looga qabto waxaa ka mid ah dowladda south africa awooddeeda siyaasadeed iyo dhaqaale ay leedahay in dowladaha afrikada kale ku dhaanto inay dalalka afrikaanka ee dhibaatada ka jirto ay ku kaalmayso sida ay xalin lahayn dhibaatada haysato tusaale hadda burundi oo kaleeto dagaal waxaa kasoo cusboonaanaya dhibaatooyin siyaasadeed in ay taageeraan arrintaas sidii maxay tahda loo jooji lahayo burundi si nabadgelyo ah waxayd u dhammaysan lahayd soomaaliya oo kale in la taageero oo soomaaliya sidii nabad waddankeenna soomaaliya u noqon lahaa oo dowladdeenna soomaaliya laga taageero taasoo marka keenaysa mustaqbalka inaan qof oo maxay tahda afrikaano waddankan una soo aadinba oo culays ku noqonin oo haddana haddaan si kale u idhahdo qof soomaaliya marka waddankiisu nabadu yah oo usuu baahnayn inuu waddankaa yimaado marka waxyaabahaasa ka mid ah waxyaabihii aan u iftiiminay walaa kolay qiimo aada iyo aada culus bay ku fadhidaa meeshan xafladda maantaan ka qayb galay sababtoo ah waxaa isugu yimid waxaa isugu yimid qaybo kala duwan oo ka socda qaaradda afrika waxaana lagu xusayay maalinta afrika haddee annagu maadaama aan dad soomaali aan nahay afrikaan baan nahay waxaan la doonayaa in mataqaana ay meesha ka muuqato kaalinta annaga aan ku yeelan karno afrika gudaheeda oo dad fara badan oo annaga dadkeenna ay xataa suurtagalba tahay inaysan ogeyn aada iyo aad bay arrintaa iyadaa maanta qiimo ulahayd gudbo cashar iyo darsi baan ka baranay waxaan ka baranay meeshii madaxda mataqaanaa annaga aan aqooni jirnay markii meelahan kale la isugu yimaado ee brotocol ahaan dad mataqaanaa dhinac cusub buusoo bulshada inteeda kaleed iskala weyn ay ahaan jireen waxaan maanta mataqaanaa la fariisanay madaxdii ugu sarreysay dalka south africa waxaan la fariisanay guddoomiyaha baarlamaanka south africa afhayeenka baarlamaanka south africa blake mbetan la fariisanay waxaa ragga meesha jooga ka mid ahaa mataqaana jif butelezi waxaa ragga ka mid ah aan is aragnay ninkii lahi jiray masiyo lakota oo ahaan jiray mataqaanaa wasiirka gashaani gamar haddana ah mataqaanaa afhayeenka xisbiga mataqaanaa koob jermankooda yacni madax fara badan oo kala duwan ee south africa dalkan ayaan mataqaanaa yaan maanta meel la fariisanay la sheekaysanay la qadaynay waxayna ahayd madaxdii annaga aan aqooni jirnay dhaqankii aan ku arki jirnay mid ka duwan sababta oo ah madax bulshada intay dhex fariisato qof qof ula fariisato koox koox ula fariisato aanan dhinac isu buusaynin oo bulshada la sheekaysanaysa lana sheergaraynaysa dareenka ay qabto waa dhaqan ilbaxnimo oo layna dheer yahay afrikaannimo lagu muujiyo waxaa baan africanism la dhaho in afrikaannimo macnaha qadiyad noqoto qadiyaddaas ayadana maanta aada loo muujiyey waa annagii oo shacab oo qodoltii oo soomaaliya oo ka qayb galna baarlamaankii oo kuraysta madaxda ay fadhiday mudanayaasha baarlamaanka wasiirada qayb ka aheen oo su-aal waxaan doonana weydin karnay waliba waxaan dareemaynaa inay xornimo ka jirto waddankan saa'id ah oo maanta wasiirada aan iska iyo mudanayaal baarlamaan iyo madaxa aan iskala qadaynaynay annagoo shacaba taasna way ku yartahay afrikaan badan iyo dowlado badan dareenkeyga aad buu u fiican yahay maadaama aan baarlamaanka south africa aan joogno oo south africaan oo dhan mid ay noqotay oon ku hadlayno hal af annagoo ku socono soomaaliyo idil oon kala go' laheen taday soomaalida degan gobolka western cape ama dalka south africa barnaamij wuxuuna ahaa ku saabsan maalinta afrika oo 25 may ahayd
وحنا ها إن لا إله إلا الله أفريقيا دباتوين ككتشر أي كتشرتو دباتوين كي هذا مالك يواجه دوي تكاد عي وطن كان سنفوا بيدا يا دباتو السياسة ذات يا حكم يا ديمقراطية الآن كتشرت أفريقيا ذاك إن ما كريم أسوق كسب سنة سومالي ولا سوق هذاي هذا حنا غفر حي إن ضد أقويهنا وما كسياسيين تو أنت بدن كمان هلا نحارب ضبط سومالي ذا مركي بر أفريقيا ككل اللي تشوف inna waxaan hadayna Soomaaliya inay afrikaanka kale kuma dhex jirro oo qadiyadeena si sax ah uga gudbisano laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in shakhsiyaad professorro iyo dad amaaragtay in wax bartay oo aqoon yahana inay toos uga hadleen dhibaatooyinka afrika oo Soomaalidu ay ku jirto waxa kamid aha nin professor oo ka hadlay in yaani kala qaybintii Soomaalida la kala qaybiyay in ay jirto oo maaratay shan qaybo loo qaybiyay لو نبهي هنا أفريقيا كهذا شيء ركال لنا إننا غلط كنا صوبالنا كبه هذا الله.